curadka hooyaday dhowrkii sano ay ugu dambeeyey 7 jeer ku dhawaad bay qabaaruurtii xirteen, madax furasho ka qaateen, ilaa dil toogashay inay ku xukumaan oo $10,000 ay madaxiisa ku fur looga soo furo. Kadibna hadda aan kula hadlayo uu xabsi guri ku yahay magaalada Dacwo, xitaa uusan u gudbi karin magaalooyinka kale ee Galgaduud, Bari ayaga ay maamulaan. Tan iyo bilowgii howlgallada xoreynta ee Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda, furimaha hore ee dagaalka waxaa ka imaanaya fariimo lala cajabay oo ku saabsan dagaalka, iyadoo saxaafaddu ay soo muujinaysay heer kasta ee uu qof kasta ee furinta ku sugan, madaxweynaha jamhuuriyadda ilaa askariga rasaasta ridaya uu kaga jira halgankaas shariifka ah. Tani waa Ayaan Cabdullaahi Raage Dhool, suxufiyad waqtigeedii shaqada saxaafadda intii si ugu badnaa ku soo qaadatay warbaahinta Shabeelle, balse markii dambe ku biirtay idaacadda iyo TV-ga ku hadla afka dowladda. Muddo 4 bilooda Ayaan Dhool waxa ay ku sugan tahay furimaha dagaalka ee gobolka Galgaduud. Toobabkii quruxda badnaa ee dumarka ee ay xiran jirtay waxa u beddelay tuutaha ciidanka. Ayaan Dhool dalab uga yimid maamulka warbaahinta ay ka howlgasho kuma aysan tegin, sida ay ii sheegtay, goobaha halista badan ee dagaalka ee badi ka caagan dumarka aan askarta ahayn, balse iyada ha inoo sharaxdo sababaha ay jabaatigii ay cuni jirtay uga dooratay bariiska jayga ah ee loo kariya askarta. Ayaan Dhool waa gabar ka mid a dhalinyarada reer Muqdisho. Saxaafadda waxaan ku biiray 2011 dabayaaqadeedii dhowr warbaahin oo idaacadaha madaxa bannaan aan ka howlgalay, haddana bahda warbaahinta qarankan ka tirsana. Waxay igu kallifay in aan ka faa'iidaysto fursadda ay dowladda dhexe shacabka Soomaaliyeed siisay. Dowladda waxay fursad inoo siisay in deegaanada iyo degmooyinka Galmudug iyo Hirshabeelle oo hadda meelo kooban iyo haraadi firxada qawaarijta uga yihiin, in dowladdu ay diyaariso qorshihii lagu ciribtiri lahaa qawaarijta, dadka deegaankan ay u istaagaan inay iska ciribtiraan. Marka waxaan ka faa'iidaysanaya fursadda sida guud dalka loogu xoreynayo. Dumarku rag waa ka nugul yihiin, aniga markaa maqalo waxaa ii sawiranta dumarku rag waa ka naxariis badan yihiin ee kama jilicsana. Marka haddii la yiraahdo shaqaa la qabanaya ragga iyo dumarka, shaqo walbo gabdhaha iyo wiilasha ay wada qabtaan sida caadiga, aniga waxaan aaminsanahay inay gabdhuhu ku adag yihiin oo ku fiican yihiin. Marka furunta waxaa ka jirta nolol ka fiican nolosha magaalada, dadku isku meel bay joogaan, jamaacay salaada ku wada dukadaan, cuntaday wada cunaan. Saraakiisha iyo mas-uuliyiinta dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyadaba inay fursad isku helaan way adkayd, laakiin hadda way isdhex joogaan, hal weel bay cuntada ku cunaan, way sheekaystaan. Marka waxaa ka jirta nolol iska warqab iyo halgan jihaad ah loo wada jeedo, oo dadka oo dhan moralkooda, xooggooda iyo caqligooda wuxuu ku maqan yahay sidii dhabaha loo qaadi lahaa. Waan awooday inaan ku ekaado, inaan gudaha xarunta ka shaqeeyo, laakiin damiirkayga isiin waayey. Kooxahan qawaarijta deegaanada ay go'doomiyeen oo ay sanadada badan haystaan, waxyaabaha ay ka geysteen waxaa ka mid ah in dadka deegaanadaas ku nool ay gumaysi addoonsi cad ah ku sameeyaan. Aniga shaqsiyad ahaan, Ayaan Dhool ahaan, waxaan ka mid ahay dadka qoys ahaanta ay saameysay dhaqamada guracan ee qawaarijtu geystaan. Curadka hooyaday dhowrkii sano ay ugu dambeeyey 7 jeer ku dhawaad bay qawaarijtu xirteen, madax furasho ka qaateen, ilaa dil toogashay inay ku xukumaan oo $10,000 ay madaxiisa ku fur looga soo furo. Kadibna hadda aan kula hadlayo uu xabsi guri ku yahay magaalada Dacwo, xitaa uusan u gudbi karin magaalooyinka kale ee Galgaduud, Bari ayaga ay maamulaan qawaarijtu, hadda nabaad guur ay kasii noqonayaan. Marka waxaan ahayba qof gudaha ka gubanaysa, halgankana wuxuu ii ahaa fursadda ugu wanaagsaneed oo aan heli karay. Waxaa xusid mudan inay Ayaan Dhool Cabdullaahi Raage tahay gabadha keliya ee suxufiyadda ah ee ku sugan aagagga dagaalka, iyadoo halkaasi ka soo gudbisa warar iyo warbixinno maalinla ah oo ku saabsan howlgallada xoreynta ah. Maxamuud Soo Faysane, Studiyaha Koowaad ee TV-ga Shabeelle, magaalada Muqdisho. Ku dooro xirmada billaha Unlimited-ka adeega dhammays xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo keliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba ii dahab koor nambarka xidig 1 ebr 1 afar gees.